kusii jirnaayo optika inuu dheeraaday Virginia haddana dhimanasho lama ruma dhammaystiri waxaan ka soo gudubnay waxay arrimo badan oo la xidhiidha HD diska drive hard disk drive tusaale ahaan oo kale noocidu yahay iyo qaybo uu yahay iyo baratkaal ahaan badan oo dhiigan kasoo warana HDD-ga hard disk drive-ka waxaan imanaa qalabkii labaad ee loo adeegsanayay storage ahaan oo computer-ku adeegsanayay waxa loo yaqaan optical marka optical storage-ka waxa la yaqaan optical storage waxa loo yaqaan waa qalab walow oo kayd kaas oo adeegsan marka xogta uu kaydinayo marka uu xogta kaydinayo ama uu kasoo xogta laga soo akhrinayo ama lagu qorayo adeegsada laser ayaa loo yaqaan maxay ayaa loo yaqaan optical storage haddii lagu yiraahdo qalabkaasi waa optical storage wa misamaha haddii lagu yiraahdo qalab kale laasi optical storage wa misamaha waa laasi di sound ama lagu yiraahdo optical storage wa maxay waa tara optical storage waxay waa an storage type waa nooc walo waa qalab walo la taaban karayo kaas storage ah kaasoo marka xogta lagu qorayo isaga ama laga soo akhriyo waxa ka wada xogta lagu qorayo lagu save kareynayo ama laga soo akhriyo macna xogti laga soo qaadayo la adeegsada laser ilaa marka la adeegsado ayaa loo yaqaan optical storage halka markaan taagnay HDD-ga HD disk drive-ka marka uu soo kala waha ee la rabin xog lagu akhriyin kale waxa la adeegsanay madax la yiraahdo read and write hambeesoma taasi plater-ka ku dul qoreysay gacanti laakiin optical storage waxa waa qalab walow oo storage device kaas oo adeegsan marka xogta lagu qorayo ama laga soo akhrinayo laser ayaa loo qaan optical storage qalabada hadda optical storage ugu caansan waxa ka mid ah waxa ugu caansan qalab la yiraahdo compact disk oo loo yaqaan CD device iyo qalab kale la yiraahdo digital vertical disk oo loo yaqaan DVD device iyo qalab kale loo yaqaan Blu-ray disk saddex qalab oo adeegsan marka xogta lagu qorayo ama laga soo akhrinayo adeegsada maxay laser marka saddexda qalab aad dil guudi wax leeyahay saddexda qalab waa saddex qalab oo optical storage sawtoo maxay wax leeyahay optical storage waxa ku noqdeen saddexda qalab marka la rabin xog lagu qoro ama laga soo akhriyo maxaa la adeegsadaa waxa la adeegsadaa laser fidigo ka xigta aan ku kulmi doono oo aan midmidu soo qaadanayna compact disk aan soo qaadanayna digital dvd aan soo qaadanayna blu-ray aan soo qaadanayna mid walba fidigo gooni ka yeeli doona wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh